kulanti wacan oo wanaagsan daawaday. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aanu ku eegayno waxaa qayb ka ah ruushka oo bilaabay argoosi ugu xuma duqeymo culus oo ka socda qaybo ka mid ah Kharkiv, Luhansk iyo Donetsk. Wararka ugu dambeeya ayaan u eegi doonaa saaxiibayaal. Britain waxay ku dhawaaqday ujeeddada labaad ee safarka dagaalka ee ruushka. Maxaa ay qorsheynayaan ciidamada ruushka? Warbixinna ayaanu kaga helnaa saaxiibayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Duqeymo culus ayaa markan ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada la yiraahdo Fenestea, waxaana ku dhintay baraleeyahay in ka badan 20 qof, waxaana weli lagu laayahay 20 kale kadib markii gantaalo waaweyn ay ku dhaceen bartamaha Ukraine, sida ay sheegtay waaxda gurmadka degdeg ah. 23 qof ayaa dhimatay oo ay ku jiraan 3 caruur ah, 17 qof oo ay ku jiraan 3 caruur ayaa isbitaalka la dhigay oo dhaawacantay, 117 qof ayaa dalbaday gargaar caafimaad oo degdeg ah, 18 qof ayaa weli la laayahay sida wasaaraddu ay ku sheegtay bartada Telegramka. Talo ayaa loo soo jeediyay, waxaana la soo warinayaa in taala ay ku jiraan diyaaradii hore ee MiGa, waxaa lagu arkay agteeda baabuur waxyeelo soo gaartay oo ku taala goobtii muhiimka ahayd oo uu militariga ruushka ku weeraray magaalada Fenestea. Taalada ayaa waxaa ku jirta diyaarad dagaal oo duug ah oo MiGa nooca loo yaqaanaa, waxaana lagu arkay agteeda baabuur waxyeelo soo gaartay oo yaala goobtii uu ku dhacay oo ka dhacay weerarka militariga ruushka ee Fenestea luuliyo bishan markay ku beyneed 15-keed oo shalay ahayd. Ujeeddada xigta, Bakhmut ayaa ruushka la leeyahay waa uu qorsheynayaa inuu weeraro sida dowladda Britain ay ku warramayso. Ciidamada ruushka ayaa sii wada in ay tartiib tartiib dhanka galbeed uga soo baxaan magaalada Lazdank ee gobolka Luhansk, kuna sii jeedaan magaalada Severodonetsk ee Donetsk, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee boqortooyada Ingiriiska. Ciidamadu waxay adeegsadeen duqeymo iyo weeraro baaritaano ah iyo kuwo bartilmaameed si ay u caawiyaan horumarka ayna u furaan wada loo mara magaalooyinka Solfenetsk iyo sidoo kale Kramatorsk. Wasaaraddu waxa ay ku sheegtay warbixinteeda ugu dambeysay ee sirdoonka. Difaaca UK ayaa sidoo kale sheegay in sheegashada goosadka ruushka iyo ruushkuba ay taageersan yihiin dhammaantood in ciidamada ay galeen duuleedka magaalada Severodonetsk oo aan la xaqiijin, laakiin Bakhmut waxay u badan tahay in ay noqon doonto ujeeddada xigta marka Severodonetsk la xaqiijiyo qabsashadeeda. Ruushka waxa uu sidoo kale sii wadaa inuu wajaho eedeymaha ah in uu si qasab ah u tarxiilo dadka reer Ukraine. Marar badan ayaa lagu soo waramayaa in dadka reer Ukraine ay si xun loola dhaqmay xeryaha sifeena la geeyey oo uu ruushku sameeyey in dadkaasi uu tarxiilo, sida wasaaraddu ay ku dartay warkeeda. Ruushka waxa uu sidoo kale duqeymo ka fuliyay magaalada Dnepro la yiraahdo, sida guddoomiyaha gobolka uu sheegay. Gobolka Dnepropetrovsk la yiraahdo oo Ukraine ay ka tirsan tahay waxaa soo gaaray duqeymo culculus iyada oo qeylo dhaan ay ka soo yeerayso, sida uu leeyahay guddoomiyaha gobolkan. Faladaanya ayaa sheegay in ciidamada ruushka ay weerar ku qaadeen 3 degmo oo ka tirsan gobolkan, iyagoo adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, isaga oo intaa ku daraya in ay la cadeeyay xogta ku saabsan khasaaraha. Dab ayaa ka kacay degmada Nikobol la yiraahdo oo ku taalla wabiga Dnepro, iyo qashin ayaa ka soo baxay gantaalo la riday. Rasaasta fosforka loo yaqaano ayaa laga helay goobta duqeymuhu ay ka dhaceen, sida ay yiraahdeen dadka deegaanka. Degmada la yiraahdo Karafraska waxaa lagu garaacay madaafiic fuustooyin ah oo waaweyn, ayuu yiri duqa magaalada, halka gantaal uu ku dhacay iskuul ku yaala degmadan oo sababay burbur xoogan ayaa waxa uu geystay khasaare baaxad leh, iyada oo duqeymuhu ay sii socdaan. Dhanka Kharkiv, hadaanu eegno gantaalo ayaa lagu garaacay adeega gurmadka degdeg ah, ayaana waa dalbadeen dadkan ku dhaqan magaalada ama gobolka Kharkiv la yiraahdo. Gantaalo ayaa xalay lagu garaacay magaalada Kharkiv, kuwaasi oo waxyeelo u geystay 2 goob oo waxbarasho, sida ay sheegtay waaxda gurmadka degdeg ah ee dowladda. Mid ka mid ah gantaalada ayaa ku dhacay barxadda iskuulka, wuxuuna waxyeelo u geystay qaybo badan oo ka mid ah dhismaha. Duqeymaha ayaa sidoo kale ka dhacay guud ahaan gobolka ballaaran ee Kharkiv, ayay tiri waaxdu. 2 dab ayaa lagu damiyey magaalada la yiraahdo Tujaev, mid ka mid ah waxa uu ku dhacay meel la degan yahay. Ciidamada gurmadka ayaa sheegay in aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay. Dhanka kale, Ukraine kama aysan hadlin ilaa iyo hadda ama kama hadli karta madax banaanida, iyada oo caawinaysa cunaqabateynta Mareykanka ayay leeyihiin Koonfurta Kuuriya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in
يوكرين أي حق ولا إذا هي أيس أما أيس الحق ولا ينبه إن أي كر أقاده أريمها مدح برناني ده كدي مركي أي كبير تفعل لذا عدالة الدرادة يشرع الدرادة أمريكان كو كوحد قدبي مدح برناني ده بيويان warbaahinta dawladda Kuuriyada Waqooyi ayaa bayaan ay soo saartay wasaaraddeedu kadib markii ay si rasmi ah u aqoonsatay laba jamhuuriyadood oo Ruushku taageero oo isku magacaabay bariga Ukraine inay yihiin dawladda madax banaan Ukraine ayaa talaabadaasi waxa ay kadib xiriirka u jirtay waddanka Kuuriyada Waqooyi waxaana ay ku tilmaamtay in ay isku day lagu weeqayo madax banaanida iyo sidoo kale sharafka dawladeed ee ay Ukraine leedahay laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan waxa ay go'aansatay ay difaacayna go'aankan iyada oo sheegtay in Ukraine ay horay u caawisay ficilada uu hoggaamiyay Mareykanka oo ay ku jiraan cunaqabteenada barnaamijka hubkee nukleerka ee Kuuriyada Waqooyi taas oo ka dhigay maanta ay tahay maalintii ay ka arsan lahaayeen reer Kuuriyada Waqooyi waddanka Ukraine. Ukraine xaq uma laha in ay soo bandhigto arrin ama muran ku saabsan jimicsiga sharci darrada ee madax banaanida kadib markii ay sameeyeen fal si xun u maqan cadaalad ahaan markii loo eego oo u dhexeeyay Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi kor hore. Dhanka kale haddii aynu eegno dembiyada dagaalka ayaa markan waxaa dusha loo saarayaa waddankan Ruushka la yiraahdo iyada oo dagaaladu ay sii soconayaan. Wasiirka arrimaha maaliyadda ee Kanada ayaa u sheegay mas-uuliyiinta Ruushka ee shirka G20 in ay iyagu shaqsi ahaan mas-uul ka yihiin dembiyada dagaalka ee ka dhacaya waddankan intii uu socdo dagaalka Ruushka iyo Ukraine sida uu sarkaalka reer galbeedku u sheegay wakaaladda wararka Reuters. Sarkaalkan ayaa si toos ah ula hadlay ama ula hadlay wafdigii Ruushka ee ka qayb galayay ama ka qayb qaadanayay kulanka Bali ee waddankan ka dhacay iyaga oo sheegay in aysan kaliya ahayn jaranjarada loo dembiyada loo haysto Vladimir Putin ee dhammaan dadka mas-uuliyiinta ah ay wada qabanayaan dembiyada cid walba oo Ruushka mas-uulkaana loo haysto dembiga maadaama ay ka wada aamusan yihiin. Dhanka Jarmalka haddii aynu eegno 2.4 bilyan oo euro oo dheeraad ah ayuu u qoondeeyay in uu ku bixiyo qaxootiga Ukraine. Jarmalka waxa uu qoondeeynayaa 2.4 bilyan oo euro oo u dhiganta 2.4 bilyan oo dollar oo dheeraad ah sanadkan si loogu daboolo kharashaadka dhaqaale ee lagu daryeelayo qaxootiga Ukraine ee ku sugan dalkooda. Wasiirka shaqada ayaa ka soo xigtay kooxda wargeyska RND la yiraahdo. Sirkan ayaa u sheegay in ku dhawaad 800 oo kun oo qof oo ka soo jeeday Ukraine ay magangeliye u soo galeen Jarmalka ilaa iyo hadda kuwaas oo 300 kiiba ay da'doodu ka yar tahay 14 jir. Xafiiska shaqada ee Jarmalka ayaa bishii hore sheegay in tirada shaqo la'aanta ay sii kordhayso iyada oo qaxootiga Ukraine ay iska diiwaan gelinayaan xafiiska iyada oo shaqo ay raadinayaan. Ilaa 306 oo reer Ukraine ayaa ka diiwaan gashan nidaamka daryeelka Jarmalka ilaa iyo hadda kuwaas oo 206 ka mid ah ay yihiin shaqo doonayaal. Sidoo kale waxaa la leeyahay inay rabaan shaqo inay helaan si ay naftooda u maareeyaan. Hadda arrintu waxay tahay kuwa shaqada la geliyay in la garab qabto oo la daryeelo kuwaas oo kaalintooda ay muuqan doonto maadaama dhacyadu ay weli istaraatiiji ahaan u muuqdaan inay rajeynayaan in la caawiyo dadka reer Ukraine oo wadamada Yurub dhan ay ka siman yihiin caawintaas maadaama lacyadu ay u badan yihiin inay helaan. Dhanka kale madaxweynaha Brazil ayaa sheegay inuu garanayo sida loo xalliyo dagaalka. Madaxweynaha waddanka Brazil waxa uu sheegay garashada inay ku jirto sida dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine loo xallin karo iyo in talooyinka u gudbin doona Zelensky oo lagu wado inay kulan taleefoonka ah yeeshaan maalmaha soo aadan gaar ahaan maalinka dib u 18-ka bisha ay ku beegan tahay. Waxa uu sheegi doonaa ra'yigiisa ku aadan sida dagaalka loo qaboojin karo. Waxaan u malaynayo sida ay u noqon karto, waxaan ogahay sida loo xalin karo dagaalka, ayuu yiri, laakiin cidna uma sheegi doono. Jair Bolsonaro ama Jair Bolsonaro hoggaamiyaha Brazil ayaa sidaas u sheegay warfideenka isagoo booqasho ku jooga gobolka Waqooyi Bari ee Maranhão ee waddankiisa. Hase yeeshee Bolsonaro waxa uu soo jeediyay in dagaalka Ukraine uu ka dhamaa ama ku dhamaan karo sidaan oo kale sidii dagaalkii dhexmaray Ingiriiska iyo Argentina 1982-kii isaga oo aan bixin faahfaahin dheeraada. Argentina iyo UK waxa ay ku dagaalameen isku dhac gaaban oo dhacay 1982-kii oo ku saabsanaa madax banaanida jasiiradda Falkland la yiraahdo ee Koonfurta Atlantic oo Argentina looga yaqaanay Malvinas. Waxa ay bilaabatay bishii Abriil sanadkii markii ciidamadaasi Argentina ay soo degeen jasiiraddan oo ay UK maamusho. UKna waxa ay u dirtay ciidamo badda ah si ay
ugu qabsadaan magaaladan ama jasiiradan, ciidamada Argentiin ayaa iyaga oo qalabaysan waxay fursad yar istaagtay Argentiin oo ay heshay, taas oo dulbaba keentay in ay kaalintoodii muujiyaan oo halkaasina ka qarxo dagaal weyn. Guddaan saxaabey, halkaas aynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenna tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmin doono. Nabadgelyo.